شقال انا هياني هو حق ديغان الشعيا شنتي اذا انان بكتان نفتي اذا كاش يحصدا kulan wanaagsan daawadayaal iyo dhigistayaal halkani waa goobjoog kuna soo dhawaada barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka daawataan telefishinka goobjoog sidoo kalena aad ka dhagaysataan raadiyo goobjoog 88.5 magahertz barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha oo alaaba aan diiradda ku saarno sida ay u shaqeeyaan xiriirka guud ee shaqaalaha Soomaaliyeed qaybaha ay ka kala kooban yihiin howlaha ay qabtaan iyo heerka wacyigan uu gaarsiisan yahay waqtiga shaqaalaha ka howlgala gudaha dalkeena barnaamijkan gaarka ah toddobaadkan waxaan diiradda ku saaraynaa kobaca suuqa kalluumaysiga ee gudaha, baahida xirfadaha kalluumaysatada dalka ay u baahan yihiin, xuquuqda shaqaalaha kalluumaysiga iyo guud ahaan caqabadaha jira. Waxaa kale oo barnaamijkan intii aad la socotaan aad daawad doontaan sidoo kalena aad dhageysan doontaan kalluumaysato Soomaaliyeed oo wadatay ilaa 9 doomood kuwaas oo la waayay 3 bishii shanaad ee sanadkii hore. Doomahaas oo u baxay in ay soo kalluumaystaan balse aan dib u soo laaban inkastoo tan iyo markii la waayay ay soo baxayeen xogo kala duwan oo qaarkood sheegaya in nolol iyo geeri midna aan lagu hayn halka tiro ka mid a kalluumaystadaasi la waayena sanadkii hore lagu sheegay in ay ku sugan yihiin waddanka Sri Lanka waxaana baadi goobkooda haatan ku jira oo la filayaa in ay tagaan waddanka Sri Lanka mas-uuliyiin ka socota ururka iskaashatada shaqaalaha Soomaaliyeed iyo sidoo kaleete ururka shaqaalaha kalluumaysiga si ay ugu kuur galaan xaaladaha ay ku sugan yihiin kalluumaysatada ku sugan Sri Lanka iyo sidoo kale baadigoob guud oo mas-uuliyiinta ay ugu jiraan 9 doomood iyo dadkii saarnaa oo weli maqan haddaba waxaa markii la waayay 9 doomood iyo dadkii saarnaa iyo xogihii ugu dambeeyey aan waraysi la yeelanay xogayaha guud ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka kalluumaysiga Cabdullaahi Xasan. Doomanka waa kala duwan yihiin laba ka mid a voolve ahayd inta kalena yaryar ay ahayd voolvooyinka waxaa saaran ilaa 4 qof kuwa kalena 3 ama 3 saarana waa jiraan waxaa jirta 9 doon oo ka baxday xeebta liida ee magaalada Muqdisho 3 bishii shanaad sanadkan kuwaasoo u baxay inay soo jilaabtaan ama ay soo kalluumaystaan sida caadadooda ahayd kadibna la waayay dhowr maalmood kadib waxay la helay laba doon oo kamid a mid oo kamid Eelhuur ka soo baxday iyo mid ka soo baxday Garaacad dhalinyarada la socotana way nabad qabaan waxaa kaloo jiro 7 doon oo la la'ay laba maalin ka hor ayaa waxaa soo ifbaxday in ay doon ka mid a dadkii saarnaa 4 dhalinyaro ah ay ayagana lagu arkay waddanka Sri Lanka waxaa nagu soo gaartay war inay la qabsaday ay saarnaayeen doon Sri Lankaysa kuwaasoo 2 bilood ku shaqeysanayay haddana waxay ka soo baxeen waddanka Sri Lanka sanadka laga soo tagay bisha shanaad doonyo badanaa badda kulumay waagii badxiranka ahayd oo badda ay aad u kacsaneyd doonyihii oo ugu yaraan 6 doon badda ku maqan oo ilaa hadda aan hal doon maahan inta kaleetood aan lahaynin war iyo wacaal aan loo haynin inay dhinteen inay nool yihiin aan lahayna siday u baxeen ayay nooga tageen dadkii qoysaskoodiina uga maqan yihiin dadka kalluumaysatadana uga maqan yihiin hal doon dadkooda waxaa laga helay Sri Lanka oo ilaa hadda ku hayna iyagana soo celid si waddanka sidii loogu soo celilahay dhib xoog leh ay ka taagan tahay iyagana waxaan rajaynaynaa inay ilaa idinkas ay ku soo noqdaan waddankooda kabacdi adiga waxaa la helay bisha 7-aad ayaa warkooda waxaa laga helay Sri Lanka inay macnaha hal doon dadkooda ay joogaan oo la qabtay doon kalluumaysi oo Sri Lanka badda ka qabatay iyagaa geeyeen maxay ahayd waddankooda Sri Lanka geeyeen laakiin sharci ay ku soo noqon lahaayeen iyagoo hadda maxay ahayd aan wax barbaleema iyo wax dacbada macnaha dambi aan loo haysanin ayaa haddana soo noqoshadii ay cariiri ay kula kulmeen maxay ahayd maadaama aan Sri Lanka aynan Soomaali aynan kulahayn maxuu ahaa qunsul kulahayn ama safaarada uu joogay waddankeena waa ogtahay waxa arintaas u xil saaran oo la weydiilay waxay ahayd marina macnaha ciidanka marinada ciidanka marinadana waa iska taba waa tabaryarihiin oo hadda ma dhihi karno maxay ahaato baadi goob ay geli karaan oo meel kasta oo doon ku maqantay ka raadi karaan ma dhihi karno maxay qalabba ma haystaan
dowlad inteeda kalena waa la wadaagnay, kalluumeysiga waa la wadaagnay, dekedaha iyo gaadiidka badana waa la wadaagnay. Waxaa haddan kuwar dambeysay oo arrintooda inay xalliso isku dayda wasiirada oo wasaaradda maxuu ahay dekedaha inay hadda janaa dhexdeeda ay soo noqdaan oo la rabay, laakiin dugmiintii ka dhacay sidii hadda noo sheegeen oo xiriirka inala soo sameeyeen. Haddana waa ku daba jirnaa sidii waddankooda loo keen lahay haweenkaas. Gudoomiyaha ururka iskaashatada kalluumeysiga qaranka Xasan Rooble ayaa waxa uu qabaa in caqabadaha ku keeni kara in doomi la waayo ay ka mid tahay in aysan haysan kalluumeysatada Soomaaliyeed agab ku filan, sidoo kalena aysan jirin wax xiriir ah ama ka warqab ah oo laga heli karo markii ay baxaan doomahaasi. Muddadii ay soo noqoshada lahayd haddii la waayo doontaas cilladaa ku dhacday, marka anagu siyaabahaas aan kula xisaabtanaa wax kaleeto gaar ah oon hadda haysano agab aan macnaha ku ogaan karno doonta meeshay joogto iyo meesha ku xayiran tahay oon haysano ma jirto. Marka dadkeenu ma u baraarugsana waxyaabahaas in la sameyn karo. Waxaa jira jeheya jira, waxaa jira maxay ahayto wax la yidhaahdo GPS jira oo kuu sheegaya meesha joogto. Waxyaabahaasoo dhan dadkeenu ma yaqaanaan kalluumeysatadeenna. Marka siyaabahaasoo kale ayaa dhibta ku timaada xiriirkeennuna, maadaama aan hadda anaga qalab isgaarsiin oo badda ku shaqayn kara aan haysan. Isgaarsiin aan haysanna waxaa waaye taleefanka ugu weyn, taleefanna waxaa waaye intaasoo meel markuu gaaro badda markuu gaaro waa go-aal arki maa macnaha doonta meeshay joogta lama taleefanku ma dhacayo qadka uu ka baxaa. Marka yaaba dhibaatooyinkaas meesha ka imaan kara. Marka laga soo tago doomaha maqan, waxaa sidoo kaleeta barnaamijkan uga hadlaynaa kobaca suuqa kalluumeysiga ee gudaha, baahida xirfadlayaasha kalluumeysatada ay u baahan yihiin, ee sidoo kaleeta caqabadaha soo wajaha xilliga ay ku guda jiraan. Gudoomiyaha ururka shaqaalaha kalluumeysiga Xasan Maxamed Rooble iyo Cabdikariin Maxamed Cilmi oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka shaqaalaha kalluumeysiga ayaana caqabadaha iyo fursadaha inooga waramay. Magacii waa Xasan Maxamed Rooble, waxaan ku hadlaa ururka shaqaalaha kalluumeysiga. Haddii aan jawaabtaada soo noqdo, kobaca suuqyada kalluumeysiga ka jira waa aad u fiican yahay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay hadda waqti aan la joogo kalluunkiyaaba iska macnaha helitaankeedu aad u yar yahay. Sida aad aragteen dabeylo xoog lahaa socda oo badda hadda dabeylo xoog lahaa ka socda labadan isbuuc, laakiin intii ka horreysay kalluunka iyo qiimihiisa aaday u fiicnaayeen, dadkuna aaday u iibsadaan oo dadka macnaha Soomaalida aaday u baratay kalluunka cunadiisa. Marka suuqa kobac fiicanaa ka jira oo dhinaca kalluumeysiga gudaha ah. Wallaahi kalluumeysatadu badanaa diyaargarow ma lahan dad oo xisaabtama oo macnaha ku xisaabtama waqtiyada oo dhibaato jirto aad ma ahan. Waxay un ku tiirsan yihiin qoysaskoodu, dadka kale oo ehelka qaraabada ay ku tiirsan yihiin maahane. Dadka kalluumeysadaho inta badan kuma tala galaan biri amaad wax soo weysaa, maxaa yeele waxayba aaminsan yihiin ba intayba badda ay joogaan in macnaha aanay wax ka weyneyn. Laakiin way dhacdaa waqtiyada hadda la joogo aad bay daruuf u haysaa qoysaska oo kalluumeysatada. Su-aal aad u fiican waaye. Xirfadaha dadka hadda kalluumeysatada xirfadley waaye, oo maxaa yeele qof aan xirfad lehen sideedaba badda ma aadi karo oo kama shaqayn karo. Laakiin waxay u baahan yahay in laga kabo macnaha skill oo ay u baahan yihiin oo loo macnaha horumarin oo maxay dadka xirfadooda in kor loo qaado. Laakiin xirfadda shaqada oo badda in laga soo shaqeeyo waa leeyihiin, laakiin waxaa aad macnaha uga liita aqoonta oo badda maxaa ka imaan kara haddii adiga aad macnaha kalluumeysanaysid maxaa kaaga imaan kara, iyo diyaargarow inay u diyaargaroobaan dhibaatooyin ka imaan kara badda, maxaa yeelay badda gudaheeda dhibaa ka imaan kara. Marka wax badan uma diyaargaroobaan dadka kalluumeysatada, laakiin way u baahan yihiin in wacyigooda kor loo qaado. Oo anagana ka urur ahaan waa sameynaa, wacyigelinna badanaan sameynaa anagoo la kaashanayna urur weynaha shaqaalaha, maxay ahayto ururka isutaga shaqaalaha Soomaaliyeed. Horta kalluumeysatada waxay lamid yihiin dadka kale oo hadda Soomaaliya ummadda ku nool oo Soomaalida. Xaquuqda hadda ururkan oo aan macnaha anaga ku midaysannahay ururka kalluumeysiga
انت بدن وحي حواده ضدك اسكو قبصدان انا معنا اوركا حليه محيها تو انت بدن واحد محكمه قدبي مجران لكن مركز اللي اسقبصده دون لها يو كلمه اسقبصدان انت بدن اما اسكاشتوين كحليه اما اوركا انا اسكو قدبتايا اوركا كلمه اوركا شغاله كلمه اسكا حليه اسبدل السعر كوحاكين ايا واحد وقتيان دبيلهم مركز كعانو كلا او كلمه سي او يراد waxaan waxa imaaneysa in badal aad waayo oo dadka ay ku dhirayaan in ay maxay soo kalumeystaan oo badde ay maxay dabeel xoog leh ka dhacaan oo naftooda macnaha aniga naftooda kuma dhirigelin in ay badde hadda waqtiyadan badde ay aadaan maxay la qatar ka jirta wili waxaan ku wacyigelinaa in ay maxay hato kalumeys aadin waqtiyadan oo kale atood si naftooda loo badbaadiyo dadka marka laakiin kalumeysigu xagga suuqa gudaha aad u fiican yahay hadii kaloon la helo gudmaa qiimo fiican oo gudmaa laakiin waqtiyada aan kaloon lahayn qiimo aad u sii kordhaa oo macnaha aad u sii kaca marka suuqa xagga kororka suuqa inkastoo suuqyo hadda magaalada ku fidsan aanan jirin oo loo baahan yahay in la helo suuqyo badan oo degmooyinka laga macnaha kaloonka si loo gaarsiiyo kawaana in laga dhiso maxay hadda aad loogu baahan yahay baahidaas waa mid taagan waaye waana rajaynaynaa insha allah in la helo suuqyo oo ku baahsan suuqa magaalada dhexdeeda horta kayd waddanka kayd oo la isku halleyn karo oo kama jiro haddii laga reebo kambaniyaal yar yar oo qaboojiyaal xoogay maxay hato ilaa 10 tan qaadi karaa laakiin hadda wax oo la dhihi karo kayd qaboojineed ayaa waddanka yaala oo hadda dhinacayna hadda ka hadlayna koonfureed ma jiro marka kalluunka sida loo helo maalinta la helana waa gadmaayo waa si caadi u gadmaa maalinta la waayana xabada la keenaa maxay hato aasi qaali u gadmaa waxaa loo baahan yahay in la hagaajiyo kaabayaasha kalluunka sida suuqyo in la sabab cusub la helo kuwa hadda lagu shaqeynayo in la hagaajiyo oo la weyneeyo kaydad la helo kayd qaboojiyana in la helo kalluunka lagu kaydiyo waqtiyada kalluunku jiro si looga faa'iideysto waqtiga kalluunyarada ay jirto waa dhowahay goobjoog marka hore haddii aan xogkaas siiyo kobaca suuqyada kalluumeysiga ee gobolka horta suuqyada gobolka waxaa jira kuwa dowladda federaalka ama dowladihii hore ay ogaayeen iyo kuwa waxaa jira oo barabada dad uu iska leeyahay shaqsiyaad mar kastana culayska inta badan waxaa dejiya waa suuqyada oo dadka shacbiga ay iska leeyihiin suuqyadan kaloo dowladda kalluumeysiga ku soo dhacaa laamo badan oo dad shacbiga ay samaysteen ayaa jira oo suuqyo kale ah oo 17 degmo ah kuwaasuu maaragtay kalluunku sii gaaraa culaysyada kalluunka halkaas uu gaaraa waxaana rajaynaynaa inay intaas ka sii badan doonaan haddii ilaahay ku roon oo degmo walba ay yeelan doonto laba suuq ama saddex suuq insha allah waa gartay xirfadlayaasha kalluumeysatada dadka kalluunka soo dhataa baahi intee la-eg loo qabaa si xirfadooda kor loogu qaado oo ay wax soo saar fiican u yeeshaan wallaahi baahi weynaa loo qabaa waayo qofku markuu wax soo saaro si waajibkiisii waa gutay laakiin hadduu suuq waayo uu geeyo waxay noqonaysaa wax soo saarkiisii inuu baabo ama qofki oo moraal jabo sidaa daraaddeed waxaa baahi weyn loo qabaa in la helo suuqyo inta hadda jirta kasii badan kana tayo fiican oo maaragtay hab casriya u dhisan oo example qofkii markii uu shaygan qudaar waayo markuu gadmi waayo oo kale inuu helo meelo uu ku xiraysto oo kale goobo oo u qaas ah oo dhisan oo shaqsi uusan lahayn ee ah wax maxaa la yidhaahdaa dowladda hoose ama gobolka banaadir uu maxaa la yidhaha leeyahay ahoo qof kastoo kalluumeysi ka shaqeeyaho uu la soo aado ganacsigiisa la soo aado balse haddii la waayo suuqyadaas mararka qaarba sida dhacda waxaa imaanaysaa in uu kalluunkii suuq waayo oo wax qaata u la waayo qofkiina uu ku moral jabo wax soo saarka ah amaadsan tahay horta dadka kalluumeysigaahu way yaqaanaan qaarkood la qaarkoodna ma yaqaaniin xilliga la kulumaysto ama ay tahay qofku inuu u shaqo tago badda baddu xilli waxaa jira ay leedahay halisa badan xilligaas waa la hadalnaa dadka waanu sheegnaa oo uga dignaa
إني حلقان لو هي حلقي أو قطرت بدنا محلي رهدا تقدر يراو سكجيران وفي سكجلا غاركود دباتك سو جارتو لكن دت كيو هراء أو حجرتي أما بدأ بتوين هراء سو أركي أنت بدن مركي وحلاش ويقاتان وينك جوك سدان وحلاقة ورقبا حمود دورتا وحقاب كل وش غير مرهن كاجش كيو إن مرك أذفيردو وغاب سكاشيا وأيوه وف كستا وحو نرول كتجيس كحرنت هاي إنه حلا سوهلو إن مركي وحلا سوهلو وحن لبا الله قيبيا قيب حقوق الشغالها واي ومركي هو روح لجوه الشيء قيبنا نكه انتيلها نرول شيء سي يو رسبير وحي أو سبيرها هاي وبركة ما ندي قلبكو أما جو أما دون تجيبتو أما مطور وهلاو أو لو سمعي لا شغدي زي إنسان مارتي وسو شغدي أجوك سن مرك حمود سيدا سيو قرر سنت هاي وحاكرو جرو قاب لون غاليو أو بربيو مرك قف أو سامل أو قف بس سيو قرر نغم موضوع حاجرة غالية دتك أو شغية أو مركي وحكا حرحرين أما عاف ما در جرتو در يلو أو كالمية جرو وفي قف اللي فانا واسك جرا أو عن سسار المسؤولية داس وحيلا كل ما نرتو ملاحن وحلي راه دو بدبادا ملاحن اسامبل واحد سكارسين تلات أو هوك عليه أما أو حرون تي إيو أي سوحرين قف كيشا غادي يكون مغناي ملاحن أدي لو قاعد قف كين علات كتبيت واحد ديار سن أو لور هاديو أو محالي راه قلب أو ديار سن أما اسامبل دو مرة راه جرو oo illa iyo awooda inay taagaan 100 mile 60 mile 70 mile ay taagaan ajiro dumankaas oo kala malahan een waxaan rajaynaynaa in dawladda federaalka ay wasaaradda kalluumeysiga iyo wasaaradda gaadiidka iyo aan mar hore u bandhignay haddana in ay kulli waxaan rajaynaynaa wax laga heli doono hadii la yiraahdo laakiin baddu qatar ay leedahay taas shaki kuma jiro dadka iyaguna inta badan waxay ku galaan oo waxaan rabaa aan kala hadalnay Ilaahay baa wax dilay wax la yiraahdo ma Ilaahay wax waa dilaa waa sax laakiin de ku tala gal in qatar uu ka hor imaanayso marka inta badan dadka qatarta waa la kulmaan biyaha lagu gudi kara maxaa la yiraahdaa waxa ka jabi kara saxiimada awoodatid biyaha ku soo geli kara waxaa jiro malay waaweyn si nibiriga baal ka dhahay oo kale uu kugu dhufa karaa saynta kugu dhufa karaa waa kugu si karaa marka qatar badan badda way leedahay nolosha in badanna way ku daboolantaa oo magaalada muuse joogta waxaan horta rabaa inaan la hadlo dawladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda kalluumeysiga qaraadka badda wasaaradaha adiga gaadiidka baddo kale iyo dhamaan horta baddan waxay daboolaysaa oo dabooshaa ugu yaraan oo ku nool magaalada Muqdisho saddex marka loo qaybiyo laba qayb way ku nooshahay waxaan cadeynayo aniga example markaan iska soo qaado doon baan leeyahay saddex qof baa saaran saddexdaas qof waa saddex qoys aniga kayga ku dar waa afar qoys kan xamaaliga oo soo xaqaada oo suuqa geeyo ku dar waa shan qoys mid baa jira doonta xira oo matoorka fura oosna wax gooniya qaato waa shan waa maxaa la yiraahdaa waa lix qoys mid baa jira suuqa jooga oo naadiya oo naadaas qeylahaas lacag ku qaata waa toddoba qoys waxaa jira mid maqaayad geeya oo qaada oo maqaayad markuu geeyo biil kale ka soo dhacsada waa siddeed qoys kii maqaayadda joogay kama malay la'aan maqaayadda ma furi karo horta silsiladaas dheer ayaa badan ku fadhidaa dadka soomaaliyeed especially dadka oo ay aada u qusaydo waxa la rabaa inay wax ogaadaan hawsh sida noocaas oo cuntaas oo bulsho ahayso waxaan rabaa dawladda federaalka Soomaaliya inay il gooni ku fiirido waxaan rabaa sidii loo horumarin lahaa inay ka fikirto waxaan ka codsanaynaa inay sidaas u ogaadaan kana shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa bulshadaas kalluumeysiga ku hawlan maxaa la yiraahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala kheyraadkaas uu nasiiyey dadka
waxna uga faa'iideeyo iyaguna ka faa'iideysto gudaha daawadayaal dhageystayaal intaas ayaan ku soo gabagabeenayaa barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka daawataan telefishinka goobjoog sidoo kalena aad ka dhageysataan maqalbaahiyaha goobjoog 88.5 magahertz barnaamijka toddobaadkan oo aan diiradda ku saaraynay kobaca suuqyada kalluumaysiga gudaha xirfadaha ay u baahan yihiin kalluumaysatada dalka ka kalluumaysata iyo caqabadaha haysta sidoo kalena barnaamijkii aan ku eegaynay doomo la waayay sanadkii hore xaaladaha ay ku sugan yihiin dadkii doomyahaasi saarnaa iyo sidoo kaleete baadi goobka haatan loogu jiro barnaamijka waxaa soo saaray halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah isxaaq maalintan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga nabadgelyo shanteyda inaan dhigtaan nafteyda ka sheexsadaa.